waad mahadsantihiin waxa weeyaan shirkani maanta ka dhacay Kempinski Hotel Djibouti wuxuu ku saabsanaa gaadiidka boorarka waa shirkii 20-aad oo lagu magacdaray Intermodal Africa shirkii hore wuxuu ka dhacay ahayd 2003 oo shirkii hore ahaa magaalada Mombasa Kenya 16 sano dibadda waa kan Djibouti ka dhacay maanta waa shir aqoonsi weydaarsiya oo dadka experada oo ka shaqeeya transportka iyo dekedaha ayaa isu yimaada sanadkii mar oo fikradaha iyo isku dhaafsada wixii cusub oo kusoo biiray iyo mashaariicda gacanta lagu hayo iyo baahida shirka adduunka siduu u socdo lagala hadlaa. Kasoo qayb galay shirka 226 wufuuda oo ka kala socota 22 dal oo adduunka 5 qaaradoodba.